ولي وحا لا مقليا رساسي جوج علوس او كدعيسا ان هوتيلكي ويرركا لوو قاداي ان مقنمدي عاوا الى خليغان وان ادلا هادلينو ان ويررك وا وسودا ciidamada sida gaarka u toobaran ee haramacad iyo ciidamada kale ee kamidka ah ciidamada amaanka dawladda ayaa ku jira hoteelka kuwaasi oo si toos ah ان ula dagaalamaya kooxii weerarka soo qaaday ان مقنمدي عاوا xilli ان aad u mashquul badan ay ahayd goobta ayaa waxaa la tilmaamay in rag isku soo xiray waxyaabaha qarxa isku qirxiyeen afaafka hore ee hoteelka Birial Beach ee kadibna rag hubaysan ayaa gudaha u galay kuwaasi oo ay u suurta gashay in hoteelka gudihiisa ay ka dhex dagaalamaan ilaa xilligan oo aynu idin hadlayno xabadu way socotaa mararka qaar risaastu way istaageysa ama jugtu way istaageysa ee waxa ka bacdina waxaa la maqlaya jug iyo risaas isla socota ee ciidamada amaanka dawladda ayaa iyagu waxa ay xireen ee gabi ahaanba aaga ee halka hoteelku ku yaalo ee xeebta liido ee magaalada Muqdisho ma jirto cid u gudbi karta ee kaamirooyinka ama wariyasha ee looma ogola in halkaasi ay gaaraan ee meelaha jagboontiyada ee ayaa lagu celinaya ee meelaha waxa tuban dad aad u fara badan kuwaasi oo iyagu ee goobaya eheladooda oo ay ku tabayaan in hoteelka ay ku jireen ama meel u dhow ay joogeen ee dad aad u fara badan ayaa la tilmaamay in ay halkaas ay ku dhaawacmeen dad kalena dhimasho ay jirtaa inkastoo ilaa haatan aysan jirin il rasmi ah oo xaqiijisay in qasaaraha rasmiga ah ee dhaawacyada iyo dhimashada ee gaadiid badan oo ambalaas ah ayaa tuban ee halka weerarka uu ka dhacay meel aan ka fogeen ee kuwaasi oo sugaya in ay qaadaan dhaawacyo ee dad aad u fara badan ayaa laga soo badbaadiyay dadku ee ma hadli karaan ee kaliya ee waxay ku sheegayaan in maskaxdooda aysan caadi ahayn maadaama ay yaani kulansadeen jug culus iyo rasaas korkooda lagu dagaalamay ee isla markaana ee Ilaahay uu ka soo badbaadiyay halka ay wax ka dhaceen een xaalku waa mid allow sahal ah een waa mid adag een ciidamaduna waxay ku hoolan yihiin aan sidii ay u soo afjar lahaayeen weerarkan weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku jirtay een xaalad nabadeed isla markaana aysan ka dhaceynin een qaraaxyo marka laga tago een qaraaxyo loo adeegsado miinooyinka een bilooyinkii ugu dambeeyay kama aysan dhicin weerarada noocan oo kale ah oo horey Muqdisho kaga dhici jiray oo hoteelada Muqdisho kaga dhici jiray een run ahaantii een wararka ku saabsan een aagga dagaalku uu ka socdo ama isaseentu ay ka socoto way adag tahay in warar rasmi ah laga helo marka laga reebo un dhaqdhaqaaqa ciidamada oo goobta ku badan iyo ambalaasta oo iyana ku howlan in ay daabusho dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday hoteelkan ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho wixii warar ahna waan idin la soo socodsiin doonaa Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Microphone.